guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ayaa shaaciyay kuraasta doorashadooda lagu qabanayo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa kuraasta ay shaaciyeen waxa ay gaarayaan ilaa iyo 16 kursi, kuwaasi oo la filayo in doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada Boosaaso. Ujeeddo shaacin qabashada doorashada kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed Sid Puntland oo fulinaya waajibaadka qaran iyo heshiisyadii madasha qaranka wuxuu halkan ku soo gudbinayaa qabashada doorashada 16 kursi oo doorashadoodu lagu qabanayo magaalada Boosaaso, kana mid ah 37 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay. Dowladda Puntland ayaa lagu yiri warqadan ka soo baxday guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Puntland Sid. Dhinaca kale, kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah 1 hoob 228, 2 hoob 234, 3 hoob 273, 4 hoob 183, 5 hoob 222, 6 hoob 136, 7 hoob 728, 8 hoob 158, 9 hoob 220, 10 hoob 169, 11 hoob 76, 12 hoob 149, 13 hoob 157, 14 hoob 142, 15 hoob 227, 16 hoob 190. Fiiro gaar ah faahfaahinta jadwalka kala horeynta qabashada doorashada kuraastan dib ayaan ka soo sheegi doonaa, ayaa lagu yiri warqadan. Gudoomiyaha guddiga maamulka doorashada heer dowlad goboleed ee Puntland, Mudane Cabdikariin Muuse Maxamed, ayaana ku saxiixan Puntland ayaa noqonaysa maamulka labaad ee shaaciya deegaan doorashadiisa labaad, iyadoona maamulada qaarkood ay sheegeen in deegaanada kale aan lagu qaban karin wax doorashaa. Maamulada Puntland ka horreeya ayaa ahaa Koonfur Galbeed oo lagu wado in Baraabe kuraasteeda ay soo gabagabayso, iyo Hirshabelle oo magaalada Beledweyne lagu wado in dhabaan iyadana ay ka bilowdaan, halka Jubbaland kol hore ay shaacisay in Garbahaare aan lagu qaban karin wax doorashaa, halka Galmudugna ilaa iyo haatan waxaysan shaacinin. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.